فيلم كا وحو كفرما يا جورج و آسر دون دولد كاترسان حاتان إساقا يكو حديثا نين آد وحاليس بدن إرادين يين انتاس كدب لسمان يا وغشاكين يان بالسي قدها جوسيف يكو عركيان إسلا وقتغان نه جورج يكو أمريا إنو آياغا هورا أسوراعو سيكستبها أهاتي جوسيف أمركي لسيب ما أوراعيو ta beddelkeedana wuxuu isku dayaa inuu baxsado George ciidamadiisa waxay isku dayaan inay gacanta ku soo dhigaan dhinaca kale Joseph awood qeyr u caadi ah ayuu adeegsanayaa balse ugu dambeyn ciidamada sirdoonka gacanta ku dhigaya kadib markii loo adeegsaday biskoolada korontada intaas kadib waxay keenayaan goobtan qarsoodiga ah mashruuca soo qabashada Joseph waxa hoggaaminaya ninkan oo William lagu magacaabo isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in Joseph uu ka mid yahay dad badan oo la bedelay hidasidahooda intaas kadib William ayaa George uga digaya inuu iska ilaaliyo dadka la bedelay hidasidahooda maadaama ay ahaayeen kuwa xitaa binaadamka dila awood qeyr u caadi ah ayna lahaayeen tani ayaa ogaadna George inuu dadka noocaas ka fogaado ayaa lagu la talinayaa dhinaca kale waxaana la barayaa Anna oo ahayd gabar iyadana hidasidaheeda la bedelay goobtan garaashka ayayna ka shaqeynaysay Anna Dani ay garaashkan ka wada shaqeynayeen haatana waxay qorsheynaysay inay u baxsato waddanka Shiinaha si ay uga badbaado sirdoonka dawladda maadaama ayada ee ka mid ahayd dadka farakutiriska ah ee hidisadahooda la bedelay maalintii xigtay Dani Marco iyo kooxdiisa ayaa soo booqanaya wuxuuna ahaa midka ka caawinayay in Anna ay baasaboor hesho balse nasiib xumo Marco go'aankiisa ayuu bedelaya kadib markuu lacag badan weydiistay Anna maadaama ay awood lahayd waxa u suuragalayso in Marco iyo kooxdiisa ay kaadkaato balse nasiib xumo xabad ayada loo waday Dani ay ku dhacaysa inkastoo ay kooxdan kaadkaatay intaa kadib Anna booliska ayaa wacaysa isla markaana goobtan ay isaga tagaysa iyadoo baasaboorkii loo keenay hore u qaadanaysa waxay ahaataba waxaan ogaanaynaa in George iyo kooxdiisa ahaayeen kuwa Anna taleefanka ka qabtay kooxdan maadaama ay la socdeen saacad Anna gacanta ugu xirneed si fudud ay location-keeda ku helayaan xoogaa kadibna iyadoo gaarigan baaranaysa nin gaari wata ayaa agteeda imanaya ninkan wuxuu u sheegayaa inuu rabo inuu ayada caabiyo nasiib xumane Anna ma aaminayso awooddeeda ayna u adeegsanaysa si ay isaga fogeyso intaas kadibna gaarigan ayaa xadaysa balse George iyo kooxdiisa soo dabagalaya waxay inta xeegay sida isku daba socdeen habeen ayaa la gaaraya intaas kadib Anna waddada ay bedelanaysa si ay kooxdan sirdoonka uga badbaado waxay ahaataba ayagoo Anna baadigoobaya George iyo ciidamadiisa qalab casri ah ayaa adeegsanayaan kaasoo awood u siinaya inay joojiyaan Anna gaarigeeda waxay inta xeegayna Anna gaarigeeda waa la hareereynaya haatanne inay sidiibto ay ku qasbanaanaysa George markuu gaarigeeda baaray wuxuu ka helayaa baasaboorkeeda isla markaana sababta ay Shiinaha u aadi rabtay ayuu weydiinayaa Anna xitaa waxaa la weydiinayaa sababta ay Dani u dishay si kastaba ha ahaatee markay u sheegtay sida wax u dhaceen George ma aaminayo hadalkeeda ciidamadiisa ayagoo rabay inay koronto ku qabtaan Anna awooddeeda ayaa adeegsanaysa nasiib wanaagna inay ka baxsato ayaa u suuragalayso waxay ahaataba George kama uu daba harayo ugu dambeenna labadooda dagaal adag ayaa dhex maraya balse Anna iyadoo biskoolada korontada loo adeegsan rabay nin kale oo hidde-sidihiisa la bedelay ayaa badbaadinaya David ayaana lagu magacaabay intaa kadib labadooda David ayaa goobtan cidlada ah keenaya halkana Liban Barrow wuxuu ku ogaanayaa in David uu ahaa ninkii sababta u ahaa in sheebaarka baaritaanada ay ka baxsadaan dad aad u badan oo hidde-sidahooda la bedelay Anna ayaana dadkaas ka mid ahayd intaas kadib isagoo George awooddiisa u adeegsan rabay Anna ayaa ka codsanaysa in ayada waqti la siiyo ugu dambeenna David ilaa iyo Paris waxayuu fursad u siinaya intaas kadib Anna George ayay weydiinaysa sababta ayada u ugaarsanayeen George wuxuu u sheegayaa inuu ka warhayay inay tahay gabar aad u halis badan oo dilal badan hore u geysatay waalidinteeda iyo dhakhtarkeeda caafimaadka ayaana dadka ka mid ahaa si kastaba ha ahaatee Anna waxay u sheegaysaa in waalidinteeda ay ugu dambeysay markii afar sano jirtay tani awgeedna maba aysan arkin waalidinteeda waxay markaa ka dambeeyana Anna koox dowladda ka tirsan oo SYSA lagu magacaabay hidde-sideeda bedelay si ay u noqoto dilaayad aad u halis badan ayada kaligeedana ma aysan ahayn oo dad kale ayaa kula jiray Anna xilliga ma aysan diidi karin tababaradii la siinayay maadaama loogu hanjabay in la dili doono intaa kadib Anna waxay u sheegaysaa kadib markuu isaga magaca Anna u bixiyay halkii uu u bixin lahaa magac nambaro ka kooban qaladkan awgeedna dhakhtarkeeda iyadoo yar ayaa horteeda lagu dilay George wuu la yaabayaa xogihii ay u sheegtay maalintii xigtay George kooxdiisa Anna iyo baadigoobayaan si ay taliyahooda u soo badbaadsadaan meel walba oo ay ka baadigoobayaan xoogaa kadibna si lama filaan ah David ayaa ka soo horbaxaya dagaal adag ayaana dhex maraya David inkastoo jirkiisa cirbada lagu duray haddana awooddiisa ma aysan isdhimin dhammaan toodana waa uu dilaya kaliyana ninkan oo Scott lagu magacaabay ka badbaaday dhinaca kale George Anna ayuu ka dalbanaya
دونايا إنه قعما كفرتو إساقو مركا أوشيغيا إن ديفيد و بن آدم كهاليسكو يهي ما داما و أها ننكا أوغو أود بضان لمان دادكي هيدسيدوه دالة بدلي وحي أها تبا آنا هذا الكيسة ما إأمينيسو وحيرك دبنه جوسيف يحالك نيمانيا إساقو آنا دقالكو باللابيا دباهان تينا جوسيف وحيو مغذي مد مسكح ديسا كور لغا معموليو لابدان انتي دقالة ميين جورج قعما يسكفوريا أوغو دنبيننا جوسيف يو عربتكو دوريا وحي انت حيغينا آنا وحي أوشيغيسا إن قلبك قورت أوغو حرن أو موجينيو إن جوسيف مسكح ديسا ديب لو برغرامييي دادكي هيدسيدوه دالة بدلا ينكمد أها آريماهان دولادا يكادن بيسي مادام وجيد كيدو أها إن أودو دالاقة فايديستو جورج هاتن واو آمينيا آنا هادال كيدا أوغو دنبيننا وحيوغو آنسانيا إنو آيادا ديفيد كبد باديو انتاس كدب لابدو ده ويساسورا عيان سيكستبها أهاته مركلة وحاكور إيمانيا ننكي هادا كور ربي إنو آنا عابيو إيلاي أيان لغو مقا عابي نسيبوناكنا إساقا ياكينيا غوريجي اودقنا حالكا نوحا سيدو كالجوغي لو أو إساقا نكمد أها داتكي هيدسيدو هودا لبدلي إيلاي وحيو شعاكا قاديا إنو كمد أها شقالي كشقيني كوح دي SYSA لغو مقا عابي إيلاي حتى موسان كبر قبن مشروعي إي كشقيني إلا إي مالين دعدي إن ديفيد ودقال أدقل قلو شخصي أهان تيسان لو أيا دقال كاس كاسو بدبادييي إيلاي وحيسودو كلا شعاكا قاديا إن كوح داس إيكو قدي جرين سامين تا عيدما كا أبود بدن بين آدم كا تيجاوو ينكان وحي باللاودين كدمركي إلا أغادي إن ديفيد وجيركي سبحين يو تمر آد و بدن بين آدم صحاه نموسان أهان وحي إنتا حيغي كوح دي بارتان كا ودي وحي باللاودي إن ديفيد تمر تيسا إيكو بيران داد كلا أوفر بدن وحي مالين تكدن بيي ديفيد وحيو قوان صدي إنو أود ديسا ديب أسو عيشدو شاكادا مركي حالكا مريسو جورج إسلامركا با وكاور هيلي إن ديفيد أو ديلي رابو دادكي هيدسيدو هو دالة بدلي ما داما تمر تيسا إجيركو داكو جرتي هاتان حالكا كاليا إيو بنانا وحيو أها إن سيو والبا إسكو ديان إن ديفيد إيكا تغلوسان وحي أها تبا إسلا وقتغان ديفيد أي حالكي إيجوغن أوغو إيمانيا دربدينا إساقا لو إيو إيلاي دقاليا دحمريا halka George iyo Anna ay goobti isaga baxsanayaan waxay ahaataba nasiib xumo David labadooda baa u dilaya markuu banaanka u soo baxayna Anna iyo George oo baxsan rabay kor ka arkaya intaas kadib labadooda baa David ayaa gaariga ka soo saaraya Anna container ayaa dusha laga saaraya isla waqtigan David isagoo awoodiisa dib u soo ceshan rabay George ayaa u sheegaya inuu geeyo goobti ay isaga iyo kooxdiisa ba ku xireen dadkii ugu badnaa ee hadisadooda la bedelay David kaliya waxaa lagu xujeenaya inuu san aan dhibaato u geysan ugu dambeynna David waa aqbalaya heshiiskan George ayaa isku soo raacayaan xaruntii baaritaanka ay sirdoonka dawladda lahaayeen dhinaca kale Anna waxa u suragalayso in containerka ay ka soo hoos baxdo ku soo laabo gaariga George David ayuu weydiinayaa sababta uu dadka u dilayo David wuxuu rabay inuu dilo dhammaan dadkii awoodiisa qayb laga siiyay si kastaba ha ahaatee David nasiibunaag gaariga ayaa laga tuuraya ugu dambeenna George wuxuu isku dhiibayaa ciidamada dawladda oo halka ka dhowa xoogaa kadibna taliyihiisa William iyo Scott ayaa lala kulansiinayaa George markuu la wadaagay inta ay gaarsiisan tahay David awoodiisa William ma aaminayo daama uu ku tashanayay ciidamadiisii sida gaarka u toobarna markay xoogaa doodeenna George xabsi ayaa lagu xiraya waxay ahaataba sila ma filan ah alarmiga dhismaha ayaa yaraya CC kamaradana waxay muujinaysaa David oo ilaalada dhismaha ka taqalusaya isla waqtigan William wuxuu u diraya kooxda sidahooda la bedelay waxay ahaataba David si fudud ayuu uga adkaanaya awoodiisana dib ayuu uga soo ceshanaya intaas kadib William iyo Scott qolkii ay ku jireen ayuu soo aadiya William waa la dilaya isla waqtigan ganne ana ay soo muuqanaysa wixii inta xigeena ana iyo David dagaal aad u qaraar yahay dhaxmaraya dhinaca kale George xabsigii lagu xiray uu ka soo baxsanaya ku soo laaba dagaalka David haatan sidiisii hore waa uu ka awood badnaa balse George ayaa haba tira badan qolka ku soo fasaxaya arintana waxay baabiinaysa in David uu adeegsado awoodii jirkiisa ku qeydsaneed intaas kadib ana fursadan ay ka faa'iideysanaysa si xun ayna David u dilaysa ilaa nafta la dhaafiyay muuqaalka xiga 4 bil kadib ayuu isku jaray iyadoo George iyo Anna ay kulmayaan Anna waxay dib ugu laabatay shaqadeedii makaanikanimada nolol caadi ah ayna hadda ku nooleed halkaasina filmkan maanta ku dhamaanaya daawade waxaan ku xusuusinayaa hadii aad doonayso inaad barato sida filimada loo soo koobo fadlan ka faa'iideyso qiimo dhimista 100% konton ee koorsada lagu sameeyay hadaba si ay ku soo gaaraan muuqaalada noocan oo kale nagu soo biir sidoo kale like sar muuqaalka wax badan naga caawinaysa mahadsanid